ويلكن أرديجا هسور كيس إدين مقضى مع المير جذوه أيو كن نقضى مليونير مدشان سنة سوريس كقاعدة شري سقى كايدين يا مالين كستا أيو مركز دمبي كده إيبي NFT سقى لقى سيستم ملايين دولار صليا معها. He took selfies. Yep. sidoo kale inantan yari 12 jir taasoo lacag dhan 4 milyan oo dollar ka sameeyay NFT sawir digital ay gacanteeda ku sameeyay inantan yari ay ku soo bandhigtay suuqa NFT xitaa inantan yari iyadoo wali qaan gaarin ay noqotay milyaneerad. This 12-year-old girl made over $4 million. Nyla Hayes, a 12-year-old artist, has sold more than $4 million worth of NFTs. 12-year-old Nyla Hayes made $4 million investing. This 12-year-old made $4 million selling NFTs. She made a collection called the Long Neck Ladies. Jack Dorsey waa ninkii sameeyay Twitter-ka kaasoo qoraalkiisii ugu horeeyay ee uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka sanadkii 2006-dii wuxuu ku iibgeeyay suuqa NFT kaasoo laga siistay lacag dhan $2.9 million. Qoraalkaas oo ahaa kii ugu horeeyay ee Twitter-ka lagu soo daabaco Just Sitting Up My Twitter oo ah waxaan keliya sameynayaa Twitter-kayga. Daawada bal ka waran bastiyada aad maalin kasta soo dhigta Facebook-ga haddii lagaaga iibsan lahaa malaayiin dollar. Sidoo kale sawirkan aad arkaysaan waxaa lagu iibsaday $69 million. Shan kun oo sawir la isku geegeeyay taasoo laga dhigay hal sawir waxaana sameeyay Mike sidoo kalena waxa laga iibsaday sawirkan $69 million. $69 million. I think it probably means digital art is here to stay. I'm going to Disney World. Sodo marka la daawaday waanigo ah Nadrasi Eid danka Facebook page ka 200,000 followers waxa inooga dhiman wax yar. Haddaba daawaday ma awooday 10 qof oo kaliya oo ka mid ah asxaabtaada Facebook kugu jirta inaad ku invite gareyso page ka aan baad u share gareyso. 10 qof oo kaliya ta u share gareysay aynu hore ugu gaarno 200,000. Called NFT. They're now selling for huge bucks. $69 million. So what's behind? Daawada mas oran karaysa wajigaaga hadii aad maanta iibkiisa lacag ayad ku heli kartaa. Haddaba way dhacday taasi wiilka yar magaciisu waa Sultan Gozali wuxuu ka soo jeedaa Indonesia. Da'diisu markay ahayd 18 jir ayuu bilaabay inuu maalin kasta sawir iska qaado si kaftan ahaana. Anba xasuusa ayuu maalin kasta isagoo kombiyuutarkiisa hor fadhiya sawir iskaga qaadi jiray. Dhammaan sawiradaasna wuxuu ku geli jiray hal meel. Maanta da'diisu waa 22 jir. Muddada 5 sano ah sawiradiisa wuxuu ku kaydin jiray kombiyuutar. Haddaba 5 sano kadib maxaa dhacay? Dhammaan sawiradiisii wuxuu soo geliyay NFT isagoo ku dhex iibiyay wuxuuna noqday millionaire. Wiilkan yar waxaa loo bixiyay magac kaasoo ah Self Millionaire. Inanta yar magaceedu waa Nyla Hayes, 12 jir, waxay sameysay sawiradan iyadoo ugu magac dartay Long Neck Ladies. Dumarkii qoorta dheeraa waxayna ku dhex iibisay NFT. Nyla Hayes farshaxankan digitalka ee gacanteeda ay ku sameysay waxay ka heshay $4 million. Mike Winkelmann, ninkan waa digital artist wuxuu bilaabay 2003-dii inuu sameeyo muusig iyo videos gaagaaban. Sanadkii 2007-dii wuxuu bilaabay mashruuc joogto ah isagoo go'aan ku gaaray inuu maalin kasta aanba si joogto ah u sameeyo sawiro farshaxan ah kuwaasoo kala duwan. Waqtigaas wuxuu ku soo bandhigi jiray website-kiisa, laakiinse Mike wuxuu la socday teknolojiyada cusub ee NFT oo u noqotay rajada guushiisa amba meesha keliya tu ka samayn karayo dakhli aad iyo aad u fara badan. Mike kadib wuxuu dib ugu noqday dhammaan sawiradii uu soo sawiri jiray sanadahaas faraha badan, isagoo ka soo xushay 5,000 oo sawir dhammaantoodna wuu isku geeyay isagoo u habeeyey si aad iyo aad u qurux badan. Wuxuuna ka dhigay hal sawir kaasoo ah kan imika idin muuqda, kadibna wuxuu u iibgeeyey amba ku soo bandhigay NFT. Nike Winkelmann isla markiiba waxa u yimid dalabaad cajiib oo runtii aad iyo aad u kala duwan. Dalabaadkiisii ugu horeeyay loo soo bandhigay wuxuu noqday 25 milyan. Daqiiqadba daqiiqad ka dambeysay dalabaadka sawirkani kor ayuu u sii kacayay. Xilligaas kamarada ayuu si live isaga duubay isagoo ku dhex jira faamiligiisii. Reaction koodii ambase falcelintoodii sidan ayay ahayd. $69 million. I think it probably means digital art is here to stay. I'm going to Disney World. Lacagtii ugu horeysay ee sawirka lagaga iibsaday waxay gaadhay $69 million cajiib. Waxay ku noqotay la yaab isagoo aad iyo aad ugu faraxsan guusha uu gaadhay. Haddaba daawadee waxaad weydiinaysaa waa maxay NFT? Sidee ayay dadkan NFT lacag intaas la'eg uga sameeyeen? NFT waxaa laga soo gaabiyay non-fungible token. Farshaxanka digitalka ah ee NFT ayaa ah mid unique, wax u dhig
eegma amba la eeg ma jiro xitaa wax la qiimo ah lama soo heli karo wax la mid ah wax kasta oo NFT la geliyo ayaa ah mid aan la koobiyin kareynin lana bedeli karin ilaa iyo waligeed xitaa aan la dhici kareynin mulkiyadana wax iska lahaanaya qofkii iibsaday oo kaliyaata shay kasta oo NFT ku jira wuxuu leeyahay number is u gaar ah waxana lagu kaydiyaa blockchain blockchain waa technology cusub saldhig gaar ah amba meel loogu tago ma laha waa habka kaydinta xogta waligeed xitaa aan la bedeli karin jiri doontana blockchain wuxuu ka kooban yahay kombiyuutaro fara badan kuwaas oo daafaha caalamka yaala taasna waxay ku cadeynaysaa in aan la faragelin karin waxna laga bedeli kareynin dhammaan macluumaadka ambasi xogaha NFT waxa lagu kaydiyaa blockchain tusaale video aad iska duubtay kaasoo ugu talagashay inaad soo geliso YouTube-ka ayaa laga xaday meelo kale oo ka mid ah social media ayaa dad soo dhigteen waxna kama qaban kartid haddaba NFT hadii aad muuqaal ka soo gelin lahayd mulkiyadda lahaanshaha videogaas adiga ayaa lagu siinayaa sidoo kale cidna kuguma qabsan karayso qofna awood uma yeelanayo inuu koobi gareeyo tusaale kale guriga aad iibsatay sharciga aad kala saxeexateen qofkii guriga iska lahaa intii aad waraaq ahaan u haysan lahayd superloogada guriga haddii aad blockchain geliso ambasi aad ku kaydiso xogtaas waligeed lama bedeli karo sidoo kale wax lumaysa amba la waayo maaha qarniga kadib haddii aad dhimato ambasi caruurtaada lagu qabsado gurigaas waa shay dib looga soo heli karo blockchain technology NFT ambasi non-fungible tokens waa teknolojiyadda keliyaata imika u saamaxaysa qof kasta oo wax abuuri kara amba dhisi kara sawir cod video wuxuu doonaa noqdo in uu ku soo bandhigo NFT si roo fududna waxa looga sameyn karaa malaayiin dollar lacag aad u badan daawada waad ku mahadsantahay haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan fadlan hanaga ilaawin inaad like saarto haddii aanad hore noola joogin nagu soo biir